magaalada Buurame ee caasimadda gobolkani Awdal ayaa waxa laga hirgeliyay wadooyinkeeda nidaamka kala wareega oo iyadu la micno ah in wadooyinka loo sameeyay meel laga soo galo iyo meel laga baxo taasi oo hormuud ka ahaa duqa magaalada Buurame Saleeban Xasan Xadi talaabadaasi uu maayirku sameeyay ayaa gabi ahaanba waxay meesha ka saartay saxmadii iyo cidhiidhigii wadooyinka magaalada Buurame bulshaduna ay si aad ah u mahadiyeen hawsha uu maayirka magaalada Buurame ku dhaqaaqay isla markaantaasina sida caadiga ah uga dhaqan galay magaalada Buurame dadweynuhuna ay la jaanqaadayaan haddaba caqabada ugu weyn ee haysata wadooyinka magaalada Buurame ayaa waxay yihiin gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah oo ay leeyihiin ganacsatada magaalada Buurame kuwaasi oo intooda badan wadooyinka halbowlaha lagu dhex baarkin garaynayo isla mar ahaantaasina ay wadooyinkiiba ka dhigeen kuwa cidhiidhiya oo ay saxmad badani ay hadhaysay duqa degmada Buurame oo aan wax ka weydiiyey su'aal la xidhiidha sida uu xal ugu helayo gaadiidka waaweyn ee waaradada ah ee ay ganacsatadu leeyihiin ayaa maayarka oo arrintaasi iiga jawaabaya waxa uu yidhi hadda wadooyinka magaalada Buurame waxa lagu sameeyey nidaam ah in iyo out meel laga soo galo iyo meel laga baxo arrintaasi dadweynaha reer Buurame aad bay usoo dhaweeyeen saan la socono hase ahaatee waxaa jira caqabado in outka saameyn ku leh way ka mid yihiin gawaarida waaweyn ee waaradada ah ee ganacsatadu ay leeyihiin oo mar walba suuqaga dhex baarkimaysanaya oo sidaas ka muuqaalaba ka soo duubnay magaalada Buurame aan ku aragnay oo jaamkii magaaladeenu ay xarqalad ku noqotay bal arrintaa maxaa idinkaydin ka qorshaysan sees hawsha wada kulley aad iyo aad baa maasantii wariyeyaasha waa maalintii ugu horeysay ee aad wax aan qabanay horta very positive aad uga jawaabtay waana ku maasantii waa idinka mahadnaqayna taas talabaad waxa weeye facebook horan ku guuraysanay dadkuna waa noo ducaynayeen waxaan rabnaa inaan ducadooda dadka saa u urursano facebook labaad waxa weeye ganacsada waanu kulanay gawaarida waaweyn balan baanu qabsanay waxna kula hadaanaan istoodho aan gawaarida kaga rogno raashinka ama rarka ay noo wadaan aanay horay ku talagal u jirin waqti ha la nasiiyo intii aan ka dadaali karno inay wadooyin ku xidhmaana waanu ka dadaalaynaa haduu la xidhaa meelaha dhibaatooyinku soo gaadhaana waan idinla dhisaynaa contribution-ka naga qaada laakiin intaan istoodho bannaan ka samaysanayno intaa muddo hal noo qabto taasaan ku heshiinay si kastaba ha ahaatee su'aasha isweydiintana ayaa waxay tahay ganacsatada Buurame ma u hoggaansami doonaan sharciyada uu maayirka magaaladu ka soo saaro gaadiidkooga waaradada ah ee wadooyinka lagu dhex barkimeynayo waa nuux kadi magaalada Buurame.